السلام عليكم أصحابتا ماركا لكو سو دوادة سعدي عنت كاريس إن مانتا وحان سمين طونا إن بيتا بريد أما عيش ذا أتخانين إن ماركا كو هدر تان ويلكو حاك سو شبتاي إن بكيري هاف كيسو وبي بيو أو قندعي كدي منو حاك سو شبتونا قادو إي وحير أو سكر قادو دا سيدا وجيدين وامد عنت دا لغو عنو إن محلها إنت صحيح إسكو قصة كده من حق صوفي بدونا إن شاء الله حلقة دو يوحير أو ما ركته أو ليه بتوعي أما فحيسو مركز إذا سو وصو شو ما إسكو قصة أي وحاسمينا إن شم من عمل أيامال إسكاليغا أي إذا سو قمير إسو وكاسا ويز بدش إذا وجدين شام منيت مركي اي ماركت اي ميد اي تالي ويسو خميرتي مركو حاسمينا عصبادي ايا قدرا عصبادي كو وحا او قدر ان محالا هاي ان مسو خميريس عصبادي دالو قدرو مركو عصبادي قدالو قدر ان شاء الله اي هال قادو او سليد اوليف اويل سليد او ماركت سيتونكا كدي بو اسكو قصيسا ان شاء الله مركو اسكو قصتين حاكو شو بدون تال لابو كوب او بر and koob shaah lagu cabo waay laba koob oo ma aragtay oo bur waay and halkii koobna waa 2 dl so waxay noqonaysaa 4 dl haddii dadka dl ka isticmaalo marka intaas marka isku shubo waxa sameynaa wax yar biyo ku sii shubaa and madam a koob and half kiis oo biyo isticmaalay and marka burka qasaayeen xogayr soo iiga adkaanin and jilaas aan u jeedin inuu noqdo la rabo marka xogayr biyo ku darsanayso insha Allah kadibna 5 daqiiqo amaleeto a rifaaqaysa sidaas marka ku noqdo meel 4 daqiiqo dhiganeysa 4 daqiiqo kadibna waa kana oo iyo qamiray sidaas oo igu soo baxay burkii oo xawa 2 jibaar oo noqday marka xasmeenayna insha Allah meesha lagu fidsanayna ee waa soo diyaarsanaysa ee burna waa soo qaadanay bur waa ku fidinaysa insha Allah marka burka markaas sidaas ugu shubo ee naajin kidan oo maaragtay ee qasnay ayaa meesha soo saarana ee hawada ku jirto ee ayaa ka bixina insha Allah marka markoo soo qamiray cajiinka hawo badan galeyso marka hawada markaas sidaas ugu bixiyo waxa sameey doona in kuskus ka dhigana kadibna meel aad dhigi doona insha Allah kuskus ka dhigana ko kadibna ma aragto waa fidfidina kadib waa meel dhigi doona meena qamir doona hadana insha Allah marka sidaas iyo la socda asxaabta sidaas u jar kuskus ko marka sidaas uu kuskuuso ee waxa soo qaadanaa saxan kala soo qabsana bur yar soo marina siisan iyaga dhigin maadaama cajiinkeena oo ma aragtay xoogaa yar ee jilicsan yahay in burkaas ka helmaamay ina meel kasta marsatid hadii kale uu kaaga dhiga marka sidaas sameeyay in saxankaas saaray meesha dhigtay hal xabo cajiina soo qabsada oo kuskuusna kadibna intii kale tana ee daboola saartay soonan iyaga qalalin marka intaan sii fidinayo kaas daboola sii saarinaysa insha Allah kadibna sidaa rartida u fidsanaysa ama macnaha in weening intaa rartida ka dhiganaysa insha Allah kuskus ka xitaa adey kugu xaranta hadaartid kuskus waaweyna ka dhigi kartaa hadaartid yaryariisa ka dhigi kartaa anigayga sidaas ma u waaweynin oo sa u jeedin wuu yaryar yahay marka fidiska xitaa ma badinaay xoog qiyaas ayaa ka dhiga insha Allah intaas ayaa ka dhigay aniga marka isla markii ma dubaayo waxa sameynaa saxan kala soo qaadana in bura marina insha Allah kadibna sidaas u sarsaraa marka sidaas marka usoo saaro 5 daqiiqo waa ka saa u jeedin 3 xabo inta soo fidiyay daboola saarta 5 daqiiqo ayaa khamiirina marka 5 daqiiqo khamiiriyo kadibna ma aragtay in birti aku dubaya dabka soo saartay marka dabka soo saartay xoogaa yara kululeeyay marka kululeeyay cajiinka yasas u saaray masha Allah marka sidaas sameeyna waa gagidina xoogaa yar inuu ii gaduuta raba marka een wax saliidna ma ku gaduudinayay sidii sale burka ma aragtay waa gidinaysa le waa la soconaysa le insha Allah yusan ma aragtay ka gubinin marka sidaas kuwad marka aad dubaysid maanta dhan ma aragtay hal meel leh ku haynin marba dhinac u gidi soo oo ma aragtay oo ku gaduuto insha Allah
waakana asxaabta qaybta labaad soo saartay. Marka laba qayb ee laba xabo laba ciise sida u sameynayo in tusa inta kaleeto maaragte marka aa kulli soo wada dubo aa insha Allah isku soo naqa doona. Laakiin labada ugu horeysa in tusa sa u aragtiin macna qaabka oo laga rab inoo naqdo. Marka insha Allah waakaas hadirtan qaybta kaleeto xoogaa yar markii gududatay waa gadiyay. Waakaas sidaas ay naqatay insha Allah asxaabta. Waxaa rajeyna inaa maaragte oo sidaas oo idiin naqdo. Waakana kulli markaa soo dubay meesha soo saartay isla markiina mara ku dabool hadii kale wuu kaa qalalaa. Waxaa loo baahan yahay inuu jilicsan kuu ahaado marka mara iskaga dabool sidoo sidiis kuugu ahaado hadhow markaa isticmaalaysid. Asxaabta sidaan quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Marka insha Allah waxaa rajeyna idinkana inuu sidaan idiin naqdo. Marka insha Allah waxaa rabtidna waa ku cuni kartaa ani maaragte waakaas sida u jeediin falafelkii aa soo gelinayay waa ku cunay. Marka waxaa rabtidna waa dhex gashan kartaa chicken aa u diyaarsan kartaa. Marka insha Allah asxaabta waxaa rajeyna inaa maaragte ka hesheen hadaa ka hesheen video ga insha Allah haiga hilmaamina mar walba like inaa ii saartaan aa maaragte commenting ii soo qortaan. Hadaa channel ka ku cusub tahayna insha Allah aa subscribe ii saartid. Hadaa hore nala joogteena aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay insha Allah. Asxaabta Instagram kan haiga hilmaamina inaa iga soo follow gareysaan insha Allah. Khayr iyo caafimaad waa idiin rajeyna insha Allah. Video ga xigana waan is arki doonaa is maqli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.